taariikhda waxaa soo maray 4 boqor oo ka mid ahaa kuwii ugu awood badnaa ee soo maray dhulka iyo waxa ku noolba. Laba waxay ahaayeen kuwa mu'miniin ah, labada kalena waxay ahaayeen gaalo. Alle wuxuu siiyey awood iyo xukun aan cid kale la siin gadaashoodii hortoodba. Waxay lahaayeen ciidan badan iyo boqortooyo weyn, waxayna dhisteen boqortooyo aan weligeed horey loo arag. Dhammaan boqoradii ka talin jiray dhulka keliya waxaa loogu yeeraa boqorada dunida. Muuqaalkan waxaan ku baran doonnaa 4 boqor oo laba ka mid ah ay ahaayeen kuwa toosan oo alle caabudi jiray, halka labada kalena ay ahaayeen kuwa gaala ah oo halaag iyo fasaad ku fidiyey dhulka. Namruud. Namruud bin Kancaan wuxuu ahaa boqorkii ugu horreeyay ee dunida maamulay, wuxuuna fariisinkiisu ahaa magaalada Baabil ee dalka Ciraaq. Namruud waa uu ka santaagay inuu ahaado addoon aqoonsan wixii loo abuuray, wuxuuna sheegtay ilaahnimo iyo inuu isagu wax kasta abuuro. Wuxuu ka talinayay Baabil xilligii Nabi Ibraahim calayhi salaam, isagoo ahaa boqor daalim ah isla weyn oo awood badan, wuxuuna ahaa kii ugu horreeyay madaxa saara taaj. Boqortooyadiisa waxay jirtay 400 oo sannadood. Alle wuxuu u soo diray Nabi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna Nabi Ibraahim ku amray Namruud inuu rumeeyo Alle, laakiin arrintaasi waa uu diiday, wuxuuna ku andacooday inuu wax nooleeyo waxna dilo. Nabi Ibraahim ayaa yidhi, Alle cadceedda wuxuu ka soo saaraa bari ee adiga galbeed ka soo saar. Namruud waa uu wareeray, waxayna arrintaasi tusisay tabardaridiisa. Markii uu Ilaahay si kasta wax u tusiyey, Nabi Ibraahimna uu xujooyin fara badan u keenay kana santaagay, ayuu Ilaahay u soo diray xabad kaneeca ah taasoo ka gashay sanka madaxana ka fariisatay, ugu dambeyntiina sababtay inuu u geeriyoodo. Subxaanallah, waa ninkii rabinimada sheegtay adduunka oo dhanna u talinayay, wuxuu sababsaday oo adduunkii ka kaxaysay xayawaankii ugu tabarta yaraa. Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Nabi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahaa boqor ka mid ah nebiyadii Alle. Nabi Sulaymaan waxa uu xukunkii reer Bani Israa'iil kala wareegay aabihii Nabi Daawuud calayhi salaam, wuxuuna gaaray meel sare oo aan boqor isaga dabadii gaarin. Kadib markii loo sakhiray dhulka iyo waxa korkiisa ah, Alle ayuu ka baryay inuu siiyo boqortooyo aan cidna haysan gadaashii, eebbana waa uu waajiibay. Wuxuuna u sakhiray jinka, shimbiraha dabeesha iyo makhluuqaad kale. Wuxuu Alla baray afafka xayawaanaadka iyo shimbiraha, dugaagana wuu u sakhiray, dabeeshuna isaga ayay ka amar qaadan jirtay. Xitaa geeridiisa kadib, jinku waxa uu sii waday in muddo ah inuu fuliyo abaamiirtiisa, sababtoo ah may ogeyn geeridiisa. Dhulqarnayn. Dhulqarnayn wuxuu ku barbaaray magaalo dadkeedu yihiin kuwa dullaysan oo aan diin lahayn, taliska xilligaas caalamka ka jirayna wuxuu ahaa gaalo. Markuu arkay sida ay wax u dhacayaan, ayuu bilaabay dacwada Alle, wuxuuna dadkiisii ugu baaqay inay eebba rumeeyaan ilaa dadkii iimaanka lagu galladay ay ka bateen gaaladii. Intaasi kadib wuxuu arkay riyo cajiib ah, waxaana uu saaxiibadiis u sheegay inuu ku riyooday isagoo samada koray oo qabtay ilayska cadceedda. Waxay ku fasireen inuu noqon doono boqor dunida maamuli doona bari ilaa galbeed. Ugu dambeyntiina, Dhulqarnayn wuxuu noqday hogaamiyihii caalamka, wuxuuna faafiyey dacwada isagoo la dagaalamay daalimiinta. Xukunkiisa wuxuu tusaale u ahaa cadaaladda iyo awoodda. Markaas buu bilaabay inuu dhulkii ku soo wareego isaga iyo askartiisa, dadkana ugu yeero Islaamka. Wuxuuna ciqaabay daalimiinta iyo kuwa xun, wuxuuna u wanaag falay kuwa wanaagsan, ilaa uu gaaray meel ay ku nool yihiin qoom aan waxba fahmin, waana Yaajuuj wa Maajuuj. Waxay ahaayeen qoom dhulka fasaadiyey oo burburiyey. Markaas buu dhisay teed weyn, teedka gadaashiisa ayuuna ku xabisay qoomkii Yaajuuj wa Maajuuj. Bukhta Nasar. Bukhta Nasar wuxuu ahaa mid ka mid ah boqoradii ugu xoogga badnaa ee soo maray Baabil Ciraaq, wuxuuna ahaa talis daalim ah oo macangag ah, wuxuuna ka dagaalamay boqolaal dagaal, wuxuuna burburiyey daraasiin boqortooyooyin ah, wuxuuna xoog ku galay dhulka Shaam isagoo baqdin geliyey reer Dameshiq. Waxay ogolaadeen heshiis ayagoo hanti aad u fara badan siiyey. Wuxuu dhisay boqortooyo weyn oo awooddeedu ka bilaabantay gacanka carabta iyo faaris ilaa badda Mediterranean-ka, waxayna ahayd tii ugu xoogga badneed waqtigiisa ilaa uu ka gaaray 44 sannadood. Kuwaanna waxay ahaayeen boqoradii dunida, laakiin boqorka adduun iyo aakhiraba waa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa.